بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سوري ولا صعبتا وحن دين سوق الدنيا أنت عشرة كم إذا عشرة ديني تحنا هاي هشتي ملكة عشرة كم الحكوسة بسنان دونا هدي الله هو تلي مو حلو يقانو تيبلكا وحكوسة بسنان دونا وحلو يقانو تيبلكا من هشتي ملكة وديسة مركاو حن قبل دونا هدي الله هو تلي مو شنطان العل قطب بين قبل دونا وهو ريو creating table in table سبينو in border كسود الرو in table ك in border كسود الرو table كيني in كسود الرو حلو يقانا collapse border in collapse border وحي جاي وانو عارف كتنا in كسود الرو in كسود الرو table ك وريث in كسود الرو استيل كسين وحكي بدلو سيدو كلا تكست align in كسمينو in table heading ك سيدو كلا background كين in بدلو أو background ك table كين وحكي بدلو وحين كلا عارف كدونا هدي لغو تلهدمو column span inaan laba column isku furo sidoo kale waxaan arki doonaa row span oo ah inaan laba row isku furo waxyaaba soo dhawn weyn arki doonaa hadii Ilaahay wada dilhidmo marka weena soo kicisataa waxa loo yaqaan editor kaaga hada isticmaalaysi notepad notepad plus plus bracket sublime text iyo kuwa kale badan ee jira baad ka doonaysi isticmaal soo kici marka soo kicisid waxaad ka furanaysaa new file baad dhahaysaa file tag tabtan waxa tirada new file kolka markuu sidan kugu soo baxo waxa tiraha tabta control s ama file tag oo save dhig habka dooti in control s baan idi marka waan save gareynaya inta aadan file ka waxba ku qorin marka hore save garee in desktop kaga ayaa dhiganaya location ka dhiganaysa waa muhiim inaad ana ala socotid aanu desktop kaga ayaa iska dhiganaya magacaanu bixinayaa waxaanu bixinayaa wax loo yaqaano and table.html enter baan leeyahay inta marka aan sameeyo ugu horeyntii waxaan u baahanahay inaan marka ugu horeysa sameeyo in tagagii ama building blockii u html ku lahayay aasaasiga ah waxaan dhahayaa html okay waxa ku xiga waxa loo yaqaano body okay waxa ku xiga waxa loo yaqaano aan body ka korkiisa tago halkaas oo kale intaan tago hadana waxaan dhahayaa title okay title ka gudis waxaan gelinayaa lencom oo kale enter waa inta necessary-ga cid walba iska taqaano halka waxaan gelinayaa wax loo yaqaano head head ka waxaa la geliyaa inta badan style-ka iyo waxyaabaha sala la geliyaa inta markaad samaysid boriga dhex maanaysaa waayo horey baynu usoo sheegnay wax kasta waa browser-ka kaaga soo baxaa waxay ku dhex qoran yihiin boriga meel kale lagu dhex qoro borigaas ayaa wax wal dhamaan website kaagu dhan borigaas u dhexyaala qolka waxaynu qorinaa boriga waxaynu ku dhex qorinaa table bay rumayna sameyno marka sida aynu marka aynu heading sameynayna ama aynu uga bilaabanay h1 oo kale kan oo kalena waxa lagu bilaabay table marka tartiina sameysi table tag baad adeegsanaysa marka haddaas aa table okay table marka tiraadid waa table key good marka table ku xulay wax loo yaqaan row iyo column row iyo column mad kala fahmi samaan maaneen waa jiiftah iyo joogtah marka waxa dhaasa marka ugu horeysa ciwaan baad sameeyaysaa heading baad sameeyaysaa waxaad leeyahay marka ugu horeysa waxaan leeyahay tr oo table row sameeysan tr kaas waxa ku dhex jira th oo ah ciwaano th tagowaad waxaan gelinayaa mtlan ba in id okay andana waxaan dhahayaa th waxaan rabaa ku inaan abuuro table ka kooban saddex column kana waxaan dhahayaa th ka ku xigana waxaan dhahayaa name th ka ku xigana waxaan dhahayaa waxa loo yaqaano metelba salary oo kale mushahar inta markaan sameeyo xagga tr ka waxaan ka baxay intaas waa one row oo one sala ah meeshii dhaatad hoosteeda geli lahayda tr ma sameynayaa oo ah xogtii meeshii aan gelin lahaa waa rowgii xogtii gulee rowgaas waa row kare ciwaanka ahaa waxaan maadaama aan th adeegsaday ciwaan ahaan farmid midow oo ciwaan ahaana buu igu sameynayaa waxaan hadeer
سمينيا تي دي او اه هل كي حوكتو قل لحيت مركا تي دي كوبات تي دي كوبات او كان اه اي دي كوبات وان اي دي كوبات معنى كولم كوبات بحاجة لي اي دي او نمبر وان اه معنى هو كان وان كان اي دي ايو هوستيق يا كولم ان وان كان ومعنى هو وحوكتي كان وانتي وان بات نيم كم حوستيق تي دي بات داسا و تيبل داتا مرة واحدة هسا متين بعالي دي هندنا واحدة هسا تي دي و تيبل داتا دي وسالة رجيس الشيكس واحدة هسا متين بعفر كون او دولار انت مركا تسميسيد واحد هل حق باد حريسي مركا حق لباد مركا ربتين اد حريسيد مرة لباد باد انت ده هسا دبتنا تي ار باد قولنا سي رو كرات سمينا سي انت سوا وان رو دبتين رو غا اد سميسي كولم قوه ري و اي دي سو ماها واحدة هسا تي دي تبتين بحد جلسة اي ديجا قف قادر تين حريس وان اي دي واس وا تو مقع قادر تين الجلسة نبي تي دي قر تبتين مقع الجلي قف كلام مقع متين بوحان يجي نقول كلا تجمع بعدين مرسى الحال عندنا واحد جل نساء روبا كوه عرسان واس سهل ريجا تي دي ده تبتين سهل ريجا تجمع الجلي متين بوحان يجي شنكون او دولار انت عم كاتب ميسد وحات رضا كنترول اس تبتنا وحات رضا كنترول لي فولر كي برتي كويا ليتك أنا وح هذا الديسك توب كان عليك توا كان تيبل كقرن تاعي كليك كليك ده واكن هذا الوا كان تيبل كوس ميسين هاي تي هش تكو أين قلني تي هش تكو أين قلني وتيبل هيدا وكوا تي هش بين قلني هيدا رهان بيو صباح يعني وان هان أو كله واسد إحدى من مدو كون أين تي دي قديك سنين وكون أو واسد إحدى وحنا له وان لبدا رو ورو غا هوري علي او اي ديس وين يحي مشاركيسنا 400 يحي لمبر اي ديغا لباد وا جامع مشاركيسنا وا 500 دولار مركا سيداس تي ديغا اي تي اتش بيس اسف كل دوين تي ار تو نو روغن اودن هلكا لغا سو بلابا الا هلكا وا وا تي ار كواس انتاسا تي ار دها كان كليغي مركو يا علي كليغي مركو وا تي دي كانينا وا تي دي كون مدمدونا وا تي اتش وات كلا فانتي من مرني انت okay inta markan sameeynay waxa ay noogu xiga waxa loo yaqaan creating table when sameeynay aanu sameeynay waxa loo yaqaan border border brand sameeyn okay halka ay ku qoran tahay head ayaa dhexisatay sadexdan aad ku sameysanaysaa waxa loo yaqaan style ku wuxuu ka mid yahay css ka weeye marka style ka adii ilaahay idmo en waxaan ka sameeynaa casharad gaar oo tahana marka laakin en haddii inta aan ila qor si aanu table ka ku xino table badaha sa dabtana comma badaha sa waa table ka guud oo dhan border sameeyay sidoo kale tii table header ka hal sameysa border sameeyay sidoo kale table header ku id ga name ka iyo salary ga sidoo kale table data da td u soo gaabna iyadana hal sameysa border sameeyay inta marka sameysid bracket ka fur enter dhe dhexdiisa marka waxa tusaada border dibtana waxa tirada 1 pixel waa inta dhinacdiisu noqonaysa dibtana colorki solid badhaasa ka dhig ana ha adkaado badhaasa colorkiisana waa siina saxdaasa black iga dhig inta marka simisid control s badhaasa dibtana xagga tagisa browser ka tagisa dibtana refresh badhaasa soo maarti wuxuu is galiyay wixiiba wuxuu galiyay table buu galiyay marka koobaad wuxuu galiyay table ko dhan buu galiyay oo border waka xuduud ba ku reesay marka labaad wuxuu galiyay th ta oo dhan u galiyay haddana td gi 1 id ga 100 gaarkiis tii ha ugu jiray border baa ugu jiray cali gaarkiis border baa ugu jiray waxaan la mid walba gaarkiis border baa ugu jiray hadaba sidaas waa si yara fool xumaan marka waxaan rabnaa inaan isku furro oo aan row kasta aan gelino aan gelino hal border xagana tagisa bartaad baa tagisa inta badhaasa dibadeena waxaad haasa border hash dibtana waxa daasa collapse border collapse marka tirayd waxa siinaysa qiimaha siinaysa ana hanuqdo collapse okay control s de save gray marka staha 11 dibtana ku noqo browser kaaga hada refresh isbeddel weyn bay imso ma sana qurux badan saas ku kala macnaha collapse ku sameeyay isku furfuraya border red faraha badnaay meesh ku jiray border collapse ina waan sameeyno border ka iyo border collapse labada qodob oo weyn sameeyno qodobka labaad iyo qodobka saddexaad qodobka afraad waxa weeye width inaan ku darro haddii waxaad aragtaa
تيبل كين وحير أو جيس كلك سموي وحرنا هنا عن تيبل وين وش شدة سوق قصده أي نصوص عرو وريت كيس سوي وين كرا هل كان يتجسى هل كان براكت كحرن دبل سيتجسى ستايل كا معناه تيبل كا وتكبح سا براكت كيسة براكت كيسة لكن ستايل كا كبح ميس تبي تروح حدها سا تيبل دين وحدها سا وريت وريت وبلع سوما تبي تروح حدها سا بقول كي بقولي قدي معناها شاشة أوردن معناها إيه وريت كا جبيها نها قاتو إنت عصورن إسكرين كا أيش صورن سو بتشيت كلام كم وقع كلام كم وقع كلام كنا وقع لكن عوان كنا بحكم بيج ماي برتن كسوما عوان كنا بحكم بيج ماي برتن كا لكن ده تدي محكم بيجنت محكم بيجنت اللفت جاي كم بيجنت كان السنتر كم بيجي هاي كان اللفت كم بيجي سوما هذا بقى إنه عوانا صار إنه اللفت جاي كان ساعي ساعي سووه سبيجنا ده تاسينا وقذب كا شنات بقى في الأيواتن تكستي align for th إنه th ده and alignment tail cardinal left cardinal ee aynu ku noqono halkan debetana halka hoos tag inta dheh debetana waxa tirada th maadaama waxa aan rabno inaynu leftiga u rarno bidixda u rarno uu yahay th halka satigisa debetana hadasa text align waakan text align waxa si samhay leftiga si leftiga bidixda u soo rarbaan hada center ku yaala control s markasta save green tahay leegi dibtina browser ku noqo then waxa tirada refresh sumi cheedid wixii buu muxuu soo raray xaga muu soo raray leftiga hadda saa suuka begayna hadda waa qurux badan yahay fariin okay inta markan sameeyno qodobkeena wixiga muxuu yahay arnay in table ku soo daro waxa weeye in ku soo daro background ka in ka bedelo background ka bedelo background ka waxa weeye waa color ka dambe hadda color cad baa is the table kan hore aan tagno halka aan wordis ku qorinay aan tagno halka aan tagno dibtana aan enter dhahno dibtana aan dhahno background ka badi aan dhahno in metelan ba gray oo kale aan dhahno control s de okay that's pretty and so color kale wad bedeli kartaa adoo dhahaya color kale aad farta markaas isticmaalaysiin rabti markaa rabti farta inaad color kale bedeshid color dispers maasa property ga color leeyo dibtan waxa tirada white sorry control s de browser ka kunoqo refresh de okay waka en waxa inoogu xiga aan doonayna inaynu sameeyno table ku sameeyno waxa weeye wax loo yaqaan background ku bedelay waa cross band iyo row span en laba column isku furo iyo inuu laba row isku furo taas aynu sameyn karaa waxaan u sameyn karaa inaan halkan tagno oo aynu dhahno metelan baa waxaan rabaa name kan inaan khad ka saaro name kan dibetana post name ka iyo post id ga ba id ku wada qaato halkaas th ka santigaya dibetana waxaan dhahayaa calls ban dibetana waxaan dhahayaa laba colon isku qaado aanay laha laba colon isku qaado meesha labada colon gali lahaa waa inuu galaa meesha hadda name ku jiro halkaan id baa ku jira halkaan name baa ku jira soma meesha id ga iyo meesha name ka ba id gu hawada qaatan laya ilaa halka isku furo balba ka refresh oo daaw wixii isku furay soma ilaa halka isku furo oo cos baa mara laba kulan baa isku furo balaan laba row isku furo rowgan cali iyo rowga jam aan isku furo inta inaan isku furin waa inaan horta marka ugu horeysa dhilidnaa kan waa inaan dhilidnaa kan waa iska dhilidnaa sidii meesha adiga kale khadka ka baxsa dhowr rowga noqonaysa ama sig si siba u daa xaggan tag dabtan waxaan dhahayaa tr kaasaan dhahayaa waxaad isku furtaa tr kaasaan waxaan dhahayaa row span dabtan waxaan dhahayaa waxaad isku qaataa laba row isku qaado laba row markaas isku qaadanay waa sidee booska cali iyo jaamac oo kale inay ku ahaayeen maafinaya waa inuu isku qaataa labadanba cali baa isku qaadanaya row cali iyo jaamac oo boos iskuuda waa isku qaadanaya cali baa isku qaadanaya okay ori sorry id ga ahay waxaan gelinay id gana wuxuu isku qaata id gi jaamac meeshu gali lahaa iyo id gi jaamacan hoose meeshu gali lahaa labadii waxa isku qaatay id ga tuba isku qaatay marka laba row isasaas ugu furi kartaa
حفلة يا عشكي نعاود انت سويقي هاي اديات بدل ما تنتهين فضلا تشانل سبسكرايب سارة فريو وانا لايك سارة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.